kusoo dhawaada warka fiidnimo balan sida media fadlan hadaan ugu cusubtaas subscribe saar gumbeel ka furo daa wararkii ugu dambeeyay waa fiidnimo sabdi ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan ala joog xog xasaasi ah qarax xoogan oo ka dhacay magaalada muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya qaraxa qasaaraha u geystay qaraxa ayaa ka dhacay magaalada muqdisho kaas oo lala eegtay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya isla markaasina saarnay gaariga tignika ahay qaraxa oo ahaa kuwa dhulka lagu aaso ayaa lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo watay gaari dagaalka waxaana lagula eegtay agagaarka dugsi sare ee banaadir oo u dhexeeya iskooska kilomitir 4 iyo iskooska tarabuunka laamaha ammaanka ee dowladda soomaaliya ayaa sheegay in qaraxaasi uu geystay dhimasho iyo dhaawac balse aan la ogaan tirada rasmiga ah ee ay waxyeellada kasoo gaartay qaraxa halkaasi ka dhacay si kastaba ha ahaatee ciidamada ammaanka ayaa halkaasi qariyay khasaaraha rasmiga ah ee kasoo gaaray gaariga ragga saarnaayeen sidoo kale warar qaar ayaa sheegaya in qaraxa uu ka dhacay dugsiga sare ee banaadir ama aagga isbitaalka deefa oo ku dhow madaxtooyadii hore ee cabdiqaasim salaad xasan ayaa qaraxa lagula eegtay ciidamada watay gaari cabdibile ahi islamarkaasina aada u saarnaayeen ciidamada xoogga dalka soomaaliya khasaare dhimasho iyo dhaawac balleh ayaa la sheegay in halkaasi uu ka dhashay xogta aan ka helayno laamaha ammaanka ee dowladda soomaaliya sidoo kale ilaa iminka ururka al-shabaab maysa sheegan in wax war oo ka soo baxay ma lahan maadaama qaraxani lala eegtay ciidamada xoogga dalka soomaaliya oo inta badan qaraxyada la eegta ururka al-shabaab islamarkaasina jidka dhinaciisa qaraxyada dhiga si kastaba ahaatee khasaaraha rasmiga weli faahfaahin kama bixin dhinaca kale maxaa ka soo baxay kulan dhexmaray wasiirka arrimaha gudaha federaalka soomaaliya iyo jenaraalka jabhadda ku haysta duleedka magaalada beledweyne wasiirka arrimaha gudaha federaalka soomaaliya jenaraal mukhtaar xuseen afrax jenaraal xuudi iyo odayaasha dhaqanka ayaa shir ku yeeshay deegaanka u dhow beledweyne ee lagu magacaabo ceelgaal ee duleedka magaalada beledweyne kulanka oo qaatay saacado badan ayaa waxaa looga hadlayay tabashada dhinacyada ay qabaan iyo sidii loo xalin lahaa wararka ayaa sheegaya in kulankaasi uu kusoo dhammaaday isfaham hordhac ahi oo loo ballamay kulamo kale si loo dhammeeyo wadahadalka kulamadan ayaa qayb ka ah dadaalada xalka loogu raadinayo xiisadda ka taagan gobolka hiiraan ee la xidhiirta diidmada shacabka ee safarka uu madaxweynaha hirshabeelle cali guudlaawe ku doonayo inuu ku tago magaalada beledweyne madaxweyne ku-xigeenka maamulka hirshabeelle yuusuf dabageed ayaa horay ugu fashilmay inuu xalliyo tabashada shacabka hiiraan inuu magaalada tago cali guudlaawe jenaraal xuud oo wata maleeshiyo hubaysan taageerana ka helaya shacabka reer hiiraan ayaas hortaag ku sameeyey booqashadii cali guudlaawe ee beledweyne iyagoo ku andacoonaya in doorasho ay xadgudub ku tahay hanaanka awood qaybsiga maamulka hirshabeelle islamarkaasina hiiraan ay ka go'eyso hirshabeelle si kastaba ha ahaatee xiisadda hiiraan ayaa iminka cirka isu sii shareertay islamarkaasina xilli ay ka hadleen musharaxiinta mucaaradka taasina ay ku eedeeyeen filla soomaaliya dhinaca kale xildhibaanadii xasanadda laga qaaday ee puntland oo maxkamad hortagay dacwadda loo haysto 8 xildhibaan oo dhowaan baarlamaanka puntland ka qaaday xasanadda ayaa maanta markii labaad ay dhegaysatay maxkamadda sare ee puntland maxamed yuusuf maxamuud garyaqaanka guud ee puntland ayaa 8 mudane ku eedeeyey burburin hanti iyo dastuur jabin balse qareennada u doodaya xildhibaanada ayaa sharci darro ku tilmaamay eedaynta garyaqaanka waxayna sheegeen in kiiska ku bilowday fal dembiyeed ciqaab ahi aan loo rogi karin dhan kale qaar ka mid ah xildhibaanada xasanadda laga qaaday ayaa sheegay in ay horay u codsadeen in kiiskooda uusan gelin guddoomiyaha maxkamadda sare maadaama ay wadeen qorshe ka dhanka ahi maxkamadda sare iyo in ay qaraabo yihiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka oo ay ishayaan sida ay sheegeen maxkamadda waxaa maanta hor yimid 4 mudane oo kale ah cabdicasiid siciid gacmey saleebaan faarax ciise maxamuud axmed caalim iyo cabdikhani abshir jaamac maxkamadda sare ee puntland ayaa maalmaha soo socda ku dhawaaqi doonta xukunka kiiska loo haysto 8 mudane ee xasanadda laga qaaday xog xasaasiya midowga musharaxiinta oo kulan xasaasiya la yeeshay xildhibaanada soomaalilan isla markaasina ka soo horjeeda sida madaxweyne farmaajo oo doorashada gobollada waqooyi u boobaya faahfaahina dheeraadaha ayaa waxaa laga helayaa kulan xasaasi ah oo magaalada muqdisho ugu socda musharaxiinta mucaaradka iyo qaar ka mid ay xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee soomaalilan kulanka oo maanta furmay ayaa waxaa shir guddoominaya madaxweynihii hore ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyada oo laga arrinsanayo doorashada dalka ka jirta wararka ayaa sheegaya in si gaar ahi kulan weynaha loogu falanqaynayo dooda ka taagan guddiyada doorashooyinka gaar ahaan xubnaha gobollada waqooyi ee dalka labada dhinac ayaa isweydaarsan doona talooyin ku aadan doorashada iyo sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka taagan guddiyada islamarkaasina filla soomaaliya ay si weyn u boobaysa
dooda ugu adag ayaa ka taagan hannaankii loo soo xulay guddiyada Soomaaliland ku matalaya doorashooyinka oo uu si weyn uga hor yimid aqal guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya oo u muuqata inay dib uga sii dhacayso waqtigii loo asteeyey ayaa waxaa hareeyey isjiijiid u dhexeeya dowladda dhexe iyo mucaaradka dalka, isla markaasina beesha caalamka ayaa canaan xooggan dul saartay filla Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, kulanka maanta musharaxiinta mucaaradka ay la kulmeen siyaasiyiinta mucaaradka ah ee gobollada waqooyi ayaa waxaa ugu horreeya wasiirkii hore warfaafinta maareeya iyo xildhibaaneed Fawsiya oo iyadana si weyn u taageeri jirta madaxweyne Farmaajo, laakiin markii boobkaasi uu ku keenay xildhibaanada Soomaaliland ay si weyn uga soo horjeesatay kadibna ku biirtay mucaaradka ka soo horjeeda madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, maxay ka wada hadleen ra-iisul wasaare Roble iyo hoggaanka Puntland, isla markaasina shirar aad u xasaasi ah halkaasi ku yeelanaya magaalada Garowe? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta kulankiisii ugu horreeyey ee rasmiga ahaa la yeeshay madaxda sare ee Puntland kadib markii uu shalay gaaray gudaha magaalada Garowe. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa wuxuu u dhexeeyaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdirasaaq, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo ku xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash. Labada dhinac ayaa si gaar ah uga wada hadlay marxaladda uu dalka marayo, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo murunka ka taagan. Sidoo kale, mas-uuliyiinta ayaa isla soo hadal qaaday arrimo ku aadan wada shaqaynta Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, isla markaasina doonaya inay si weyn wada shaqeeyaan. Kulamada ayaa sii socon doona iyadoo lagu ballamay shirar kale si xal looga gaaro khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya ee 2022-ka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa Garowe u tagay sidii loo fulin lahaa heshiiskii lagu gaaray Muqdisho, xalna loogu heli lahaa dooda haraysan ee doorashada Soomaaliya. Filla Soomaaliya ayaa waxa ay xusul duub ugu jirtaa sidii u soo xirigelin lahayd Puntland Saciid Dani, isla markaasina doorashada sidaas u sii wadi lahayd. Filla Soomaaliya ayaa ku hanweyn haddii Puntland ay soo xirigeliso inaysan u joojin doonin kuwa kale ee diidan, isla markaasina doorashada sidaasi ku sii wadi doonto. Dhinaca kale, golaha baarlamaanka ee waqtigiisu sii dhammaanaya oo maanta kulmay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoona halkaasi shir xasaasiya ku yeeshay. Fariimo loo diray xildhibaanada ayaa lagu wargeliyey in kulanka maanta oo sabdi ahi ajandihiisu yahay akhrinta koowaad ee miisaaniyadda dowladda sanadka 2022-ka iyo akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka dhismaha dhiirigelinta maalgashiga dalka. Golaha shacabka ayaa muddixileedkiisii ku eg 27-da bishan ayna ku jirna waxaana ka hartay oo keliya 15 maalmood. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa horey u diiday in muddixileedkeedu uu dhammaanayo ilaa laga helayo baarlamaan bedeli lahaa. Si kastaba ha ahaatee, warar ayaa sheegaya in baarlamaanka uu sii shaqayn doono tan iyo inta baarlamaan cusub laga keenayo, isla markaana si caadi u shaqayn doono, taas oo macnaheeda tahay in ay waqti ku darsadeen. Si kastaba ha ahaatee, aqalka sare ayaa dhacay 15 kadib waxaa dhacaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana ku xiga 8 Febraayo 2022-ka. Madaxweyne Farmaajo, dalkana ma muuqata ilaa iyo hadda doorasho inay ka dhacayso.